maalintiisii afraad xisbiga rajada shacabka ee wadani waxa uu cududiisii ugu mugayo miisaanka ballaadheyd ku soo bandhigay degmada Ceel ee galbeedka gobolka Sanaag kumanaan ka mid ah taageerayaasha isbeddel doonka ee degmada Ceel Afweyn ayaa socod ku soo maray sharciyada ay ka kowsato degmada Ceel Afweyn taageerayaasha loo helan inay helaan isbeddel ku dhisan cadaalad iyo horumar waxay isugu soo biyoshubteen khayriyada weyn ee degmada Ceel Afweyn ugu horreyn ayaa halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Ceel Afweyn cabdi ciise caarshe xildhibaan jamaal xuseen cawad oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga kaambeynka Ceel Afweyn xildhibaan yuusuf maxamed diiriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan xisbiga wadani ayaa ku sugtan muuqashadan iyo quruxdan iyo sharaftan waxaan leenahay waa xisbi shacabkiisa wada oo aad iyo aad isdhexgalka iyo nabadgelyada uga shaqeeya halka inay ka hadashay madaxda kulmiye shaato oo ay tidhi cidda wuxuu inagaynaya soomaaliya asata waliba garabka haweenka xisbiga kulmiye waxaanu leenahay waad ku fashilantay xaladkii shalayto annagu waxaanu wadnaa mawaadi reer soomaaliland annagu waxaanu wadnaa mawaadinaan qashi lagu lahaa annagu waxaanu wadnaa mawaadi daacada ilaahiyo maantii kulmiye la asaasay waxaan maqlay dawadii riyaayada waxaynagu wadaa xamar kulmiye mudaakama khasila xamar baa lanagu wadaa xisbiga wadani waxa weeye waxaynu ku dooranaynaa sida quruxda badan oo waxa weeye dalka ugu wada horumarka uguna talagalay inuu barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalka kaasoo uu ku soo bandhigay buuggiisa siyaasadeed kaasaynu ku dooran doonaa xisbi xoojo talado xakameeyo nolosho xaqa qaranka sugayo xaquuqdiisu sugan tahay xumaantuna ka dheer tahay xaqa sooraya yimi xaqa waa sugayne xisbiga may caddayn kara xisbigu waa wadaniyo xaqiiqdii siday tahay xeerxeerka beelaha iyo xumaantu ka dheer yahay waxaanu leelahay haddii aanan ay reer Ceel Afweyn wax laynoo qabtay ma jirto yaan been laynoo sheegin waxweye wadanigu maxa wadani barnaamijkiisa waxweye isbeddel bay noo baahan markaynu reer Ceel Afweyn xisbiga wadani aynu doonayno inaynu taageero iyo kii la odhan jiray maxaan ku yidhahdaa aan anigu shalay taageeri jiray ee kulmiye la odhan jiray oo aan duraad ka soo digarogtay dhammaanteed waxaynu ku miisaamaynaa kafad baynu saaraynaa kafada aynu saaraynaa waa sida uu Ceel Afweyn ugu shaqaynayo waa danta Ceel Afweyn baynu ku miisaamaynaa markaynu danta Ceel Afweyn ka helaabaynu danta Soomaaliland ku miisaamaynaa adeega ayaynu ku kala dooranayna kaasaa noo shaqaynay kaasaa noo shaqayn waayabaynu ku dhaliilaynaa midna waa dhaliilaynaa midna waa maanayna Ceel Afweyn intii xisbiga kulmiye talada hayay marka laga reebo wadadaas oo axmed maxamed maxamed siraayo uu sameeyey marka laga reebo Ceel Afweyn waxay soo baxay biyaha ilaadeed baa soo baxay SDF way dhammaysay maxaa assessmentigii way dhammaysay lacagteedina waa la hayay oo sanduuqa SDF ta ku jirtay waa laga saaray wax la yidhi xilligan wuu dhammaaday waxaa xisbigeennu ku tartamayaa waa cadaalad iyo isbeddel isbeddelku wuxuu wax weeyaan waxaynu inooga baahan yahay inaynu muujino oo ay naga muuqato dhaqankeenna ururkeenna bixitaankeenna xafladaheenna xisbi tulaale iyo naxariis iyo inuu dadka jilcisan waxta iyo inuusan wa xisbi mucaarado oo aan weli xisbi xaakim ahayn ama dhaqaalo badan ahayn wixii soo gaaro ama wixii uu ka ururiyo taageerayaashiisa dadka wax ka soo gaarsiiya nasiib darro xisbi xaakimka kulmiye wuxuu ka dhigtay dacaayad ama maagid xoghayaha macdanta iyo tamarta ee xisbigaasi wadani cismaan aw aadan jaamac faaraha oo munaasabaddaasi soo xidhay ayaa taageerayaasha xisbigan uga mahad celiyey cududa ballaadhan ay u muujiyeen sidaa qoraxda u taagantii ee lagu dooranaysaa baa haddii aa codka na siisaan insha allah annana inaanu qoraxda idiin taagnaano oo reer Ceel Afweyn u doodno oo meel walba u taagno baanu annaguna haddii ilaahay idiin ballan qaadaynaa maxamed cabdi barre star tv Ceel Afweyn